Ururka daryeelka danyarta ayaa maanta waxa ay deeq isugu jirtay biyo raashin gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Mustafa Shire iyo gudoomiye ku-xigeenka oo iyagu ka waramay inta qoys ee gaarsiiyeen deeqdani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen: Bismillaahi raxmaan raxiim, anoo magacaygu yahay Mustafa Shire Maxamed, kuna hadlaya gudoomiyaha ururka daryeelka danyarta. Waxaanu maanta ay tahay bishii Rabadaan 10 marayso, aanu deeq raashin iyo isugu jirta biyo gaarsiinay danyarta ku nool xaafadda degmada Maxamed Mooge, isla markaana ay ugu soo deeqeen dad dhalinyaro ah. Dadkii ugu soo deeqeen, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Isaa Maxamed Xuseen, ururkana ka ah gudoomiye ku-xigeen. Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa caawinta dadka masaakiinta. Bishan Rabadaan waxaan ka qayb qaadanay 15 qoys baan caawinay. 15 qoys waxaanu siinay raashin iyo biyo isku jira. Caamir Cabdirashiid Cabdillaahi Caamir Ibaash, Saab TV, Hargeysa. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.